gudoomiyaha ahna murashaxa xisbiga kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay munaasabad ay soo qaban qaabiyeen belweynta ka soo jeeda deegaanada Maxamed Waas Taalabuur iyo Jaamac Qabar ee ku hareereysan dhulka loo yaqaan belweynta gobolka Togdheer. Munaasabadan waxaa sidoo kale ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha hawlaha guud, warfaafinta iyo wacyigelinta, iyo sidoo kale macdanta iyo tamarta wasiiru dowlayaal madax sarsare oo ka tirsan xisbiga kulmiye duqa degmada Burco Xildhibaano ka tirsan aqalka sharci dejinta ee Soomaaliland. Odayaal Cuqaal Haween iyaguna madashaasi soo buux dhaafiyay ayaa waxa gaar u ahaa taageerada xisbiga kulmiye iyo murashaxa Muuse Biixi Cabdi. Ugu horreyn taageerayaasha kala duwan ayaa halkaasi ka hadlay. Waxay Soomaali waxay ku mahmadaa ninka Ilaahay xoolo la maagay ubadkiisu siiya kulmiye markii Ilaahay guul la maagay mujaahidiina maysu dabagalo madax ka noqday. Waxa weeye dee ragga maanta Muuse la loolamaya nin waliba dadka taariikh buu ku suntay yahay. Waa la isweydiinayaa muxuu hebel ahaa, hebel muxuu ahaan jiray, waa la isweydiinaya. Marka waxa weeye nimaan adreys ma lahayn oo yidhaahaa dare waa sharaxnahay waxiiqaya unbay aniga ilata. Waxaan halkan ka caddaynayaa oo aan kaga hadlayaa waxaanu ku faraxsannahay marti sharafta iyo wasiirada iyo mudanayaasha nagala soo qayb galay xafladan aanu ku xusayno xusbiga kulmiye taageeradiisa ballaaran ee aanu u hayno ama aanu ku bogaadinayno yaanu kusoo gelbinaynaa. In beeshan aanu ka tirsanahay ay ahayd beel kulmiye in badan soo ahayd, iminkana ay tahay ahaana doonto taageero hiliyahoobaana aanu kula barbar taagannahay. Markaan garannay guurtidan fadhida golahan waaweyne Biixi baanu garab taagannahay goor yaallay. Mudane gudoomiye, aad waxaanu kaaga mahad celinaynaa fursadda qaaliga ee aad caawin na siisay. Xubno wasiiraha iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga kulmiye iyo maayarka degmada Burco Maxamed Muraade ayaa u mahadnaqay beesha soo qaban qaabisay munaasabadan ay isku tusayaan murashaxa xisbiga kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Waxaan markhaati ka nahay meesha ay la socdaan tiro iyo tayaba, meesha ay la socdaan unbaa guushuna raacdo. Aanay ahayn beelaha guurguuray gelinba meel lagu barto. Meeshan taariikh ahaan waa xadaarad gabowday oo gabowday oo gabowday oo meelo badan soo martay. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa ararka taageerada, aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa siiseen iyo inaad si adkaysaan. Isaguna waa madaxweynaha mustaqbalkoo sidii xaajigu sheegay dhaartii unbaa u dhiman. Muuse waa mujaahid naftiisa usoo horay dalkan. Muuse waa nin dalkan usoo samray, waa nin xisbiga usoo samray, waa nin maxaan ku dhahdaayey wasiir soo ahaa. Horta waayo ma ninkaan Soomaaliya u jawaabin baynu ku dhiceyaynu ku aaminaynaa, bise ninkii xabadda isu dhigay. Muuse Biixi, anigu shaksi ahaan markaan eego waxa weeye marka ugu horreysa waa nin deedhiigiisa usoo horay halka dalka usoo horay daacadnimo, waa nin maalinka maanta wadaninimadu ku dheehan tahay, waa nin maalinka maanta hoggaan adag noqon kara dalka uu noqon kara hoggaan adag buu dalka u baahan yahay. Dib waa loog yahay inaad tihiin lafdhabartii xusbiga, inaad tihiin aasaasayaashii, iminkana dib waa dardargelin. Markaad doorateen Muuse Biixi, waxaad doorateen mustaqbal, waxaad doorateen shaqo abuur. Ilaahay ha barakeeyo beesha halkan fadhida. Waanu ducaynaynaa, waa beel aad iyo aad u qiimo badan. Ugu dambeyntii Muuse Biixi Cabdi ayaa halkaasi ka carabaabay sida guud ahaan dadka dega gobolka Togdheer ula dhacsan yihiin siyaasadda xisbiga kulmiye, isagoo ka mahadnaqay taageerada kala duwan ay muujiyeen guud ahaanba deegaanada uu ku soo maray safarka iyo beelaha kala duwan ee dega dhulkaasi.
هذين سقبسنا قرصور وكوكر صوران كذا يقدر وينه هلا وينه هلا طول بلاشة وهو حكوا بيره واحد ما القريب وينه بيهلا وينه ودهلا وينه غير تريكلا وينه ضد معامل وراكسن أو حوالي على كرارك تهدين ورادور كي أطلع نور هذا سيسون وريو أري على بوري إلى هاي أري عليه وحد هدور دبر ولا وسر وان كرو هدين نندق الكاب الدين أسئنا قد تين نقول في الليل أن ورق نقول هذا دور إنه تقول هذا هوش الأدرى اللي دورنا يحس بيضة تين مره ولا إسكت اسمه قبى كره وحنا بعد المسؤول ده نرالو وذا قالو ولا قول تاع على استبص الله أو قفر المسؤول ده تقول ألقي سكان قالو أو ملح ورق نقوله si kastaba haatee madashana ayaa qayb ka munaasibada dhowr ah oo muddooyinkii u dambeeyay iska daba dhacayay isla markaasina lagu taageeray xisbiga kulmiye iyo murashaxa xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi Maxamed Hussein Ismaaciil Maxamed Mooto Aerial TV Burco